xafladani oo ahayd mid in yartu isqabatay si heer saraacana loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu shaacinayay musharaxiinta kale ah xildhibaan cabdirashiid maxamed xaaji yuusuf oo golaha deegaanka degmada berbera hore uga mid ahaa isla markaana mar labaad isu soo taagay inuu ka mid noqdo golahaasi iyo cabdilaahi xuseen aw maxamed oo isaguna u taagan inuu ka mid noqdo golaha wakiilada gobolka saaxil isla markaana uu gobolkaasi u matalo xafladani ay soo buux dhaafiyeen madax dhaqameed isugu jira salaadiin cuqaal waxgarad aqoonyahan dhallinyaro iyo haween ayaa waxaa si mug iyo miisaan leh loogu taageersanaa labadaasi musharax waxaanay dhammaan dadkii xafladaasi ka hadlay iska daba mareen taageerada mug iyo miisaan kale ay u hayaan labadani musharax annagu haddii aan nahay odayaasha labada musharax muddadii saddexda bilood ee ugu dambaysay waan fadhinay goradaan iskula jirnay waan shiraynay waxaan ka shiraynay waxaan golo keenayno waxaan dad la horimarayno waan soo shibay waxaan haddaad dadka reer saaxiil tihiin aan dhiikaana labadaas xildhibaan oo aan dii soo xulay oon la soo shibay muddadaas saddexda bilood ah waxaan ka shiraynay wixii khaldamay ilaahay maan khaldamina inay joosiyaan wixii toosanna inaan ku ambaleeyo ninkan waan la socday anaa la soo baxay kan kalena waan la soo baxayaa labada xildhibaanba waxaan leeyahay beesha derayaani beesha derayaan waxaan leeyahay hadda yoobine dooga soo buxiyo dayrta soo raac dayrta waxaan leeyahay halkan waxaynu ku shaacinaynaa caawa isugu nimi oon ku furaya anigoo ka wakiil ah caaqil maxamed cabdilaahi faarax xafladda shaacinta labada musharax ee golaha wakiilada iyo golaha deeba xugmayo golaha deegaanka golaha wakiilada oo uu sharaxan yahay inuu soo xulay cabdilaahi xuseen ow maxamed iyo golaha deegaanka berbera oo inuu soo xulay cabdirashiid maxamed xaaji yuusuf haddaynu nahay beesha deerayaan waxaynu u soo xulay labadaa musharax inay u kala matalaan inoo kala matalaan xildhibaanada qaranka iyo xildhibaanka deegaanka ee degmada berbera haddaanu nahnay dhallinyartii reerka iyo odayaashii reerka deeriyahan gobolka saaxil labadaa musharax ayaanu u soo xulnay inay noo qayb qaataan kadib markii aan muddo badan falanqaynaynay hadday noqoto aqoontooda hadday noqoto waayo aragnimadooda hadday noqoto dadladhaqankooda waxaan soo xulnay labadaa xildhibaan oon isleenahay waa mudankii reerka labadaa xildhibaan aynu dooranay ee beeshayada ah waxaanu leenahay in ilaahay lagu guuleeyo ciyaartuna waxa u leeyihiin tabtii ood weyniya hargeysa qolada kale nala ciyaaraysa waxaan leenahay ee waa la ogoonay yaa la ogeyn anugu dee hadalka waa la yidhi waxaan soo isleeyahay umaka allaha gu weyne waana ku ducaynayaa waxaana ugu ducaynayaa ilaahayda waa nin iyo aanu ku xilin waa laba nin waxaan ka qayb kale deerayahan iyo gaashaanuurta aanu soo xullay waxaan halkan uga mahad celinayaa ilaahay waa mahad iskale dhammaanteed mahad ilaahay dhan iskale mar labaad waxaan mahad celinayaa dadweynaha reer berbera ama beesha deeriyahan ee soo ajiibtay inay ka soo qayb gasho xaflada qaaliga ah ee aynu ku dooranay labada xildhibaan ee kalaa cabdilaahi xuseen oo maxamed iyo cabdirashiid maxamed xaaji ta kale waxaan leeyahay xildhibaan cabdirashiid iyo xildhibaan cabdilaahi inay reerkii soo xuleen in dereyahan isku raacay in dereyahan halkan dhammaantood aqoontoodii iyo odayaashooda ay marayaan dee ma ahan dereyahan oo kula umay soo bandhigine murashixiinta kale tartamayana waxbay tuseen oo murashaxa haddii xaggaa la wada fadhiisto xaggaa haddii la wada fadhiisto waxaa la yidhaha soomaali laabo way fadhidaa baa la yidhaha xaggaa laakiin xaggaa haddii loo saaro afartan oday wax ka badan waa reerkii waxbaygama maqlay ogaada baa la yidhaahdaa soomaalilan intii doorashooyinku ay socdeen cinta aan qolo eegin waxna baayicinay waa haweenka
haweenka caawa waxaan melanti uga halkan fadhiyay intay naga maqanba in labada ay noo melantida ah inay gaansiiyaan himilada ay u socdaan gacantiina ilaahay nagu asnimaa intadaala hablow aniga ayaa nasiibkaygu waxa weeye oo aan dadka in badan leenahay muddada ayaga ee shanta sannadood ahayd ee nagu codeeyey gacantii hablaha waxaa nagu fadhinay 15 sannadood xildhib aan aadan xaaji diiriya tilmaamay waa diiwaangelinta markii hore aadan labalaba goor baan loo codeynaynay maxamed faarax qabiilada labalabaan loo codeynaynay tii ma jirto caawa waxaa jirtaa cod qura inuu qofku bixinayo xildhibaan aadan ayaa halkan inala jooga caawa aadan xaaji diiriye caawa hambalyu halkan ka bixiyey inuu ka tanaasulay oo inamada halkaa fadhiya uga tanaasulay buu aadan caddeeyey annaga waxaan caddaynayaa degmadii sheekh inaan ka tanaasulay oo kuwa ila midba kuwa ila midka ee qaybkayda ama qaybkay xigeenka aynu soo saari doono halkaan ka soo saari doono ugu dambayntii xildhibaan cabdirashiid maxamed xaaji yuusuf iyo musharax cabdilaahi xuseen aw maxamed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa mahad celin ballaadhan u soo jeediyey taageerayaashooda iyo weliba beelaha ay ka soo jeedaan ee soo xulay waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ciddii xaflada quruxda badan ka soo shaqaysay ee sidan quruxda badan loogu soo agaamushay iyo saxaafadda gobolka saaxiibda maanta waa idin mahadnaqayna magaalada berbera diyaarigu 7 sano maahe 8 dibaa imika noo dhammaado 8 sano waraan xildhibaanka ahaa ilaa iminkana waan joogaa qofku markuu xilka qabto taariikh buu sameeya ama waxaa la yidhaahdaa waa oday ugu dadagaleemadi mara waa dhaafay meeshaan sii joogo hanoo sii adeego ama waxaa la yidhaha wax mataraya ma dhaafa marka anigu dee waxa xafladda ka muuqata in tookay iyo guud ahaan bulshada reer berbera ay leeyihiin oo sii joogo horumarka ka muuqda magaalada berbera ragga ka shaqeeyey baan ka mid ahay kow haddii aanan ka ahayn labaan ka ahay marka quruxda ka muuqata magaalada berbera iyo golaha deegaanka aan ka mid ahay waan ku faanay arrinta xilkakan inaan isu sharaxo aniga iyo cabdirashiid aan isu sharaxno deegaanka iyo baarlamaanka ee aad noo garateen ee aad nagu maamuusteen ee weliba aniga oo aan la itijaabin aad kaadeen haddaan ku tijaabinaynaa waa xil aad u weyn oo culus macnaheedu ma aha inaan idinka aqoon badanahay oo aqoon sheegan maayo macnaheedu ma aha inaan hanti sheegana waxa uu leeyihi waa maamuus aan isleedahay dad badan baa kaagan mudnaa oo kale oo uu ka mid yahay xuseen cawil maxamed raage oo iga tanaasulay maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera